السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ يكون وعنا ونعكسن دعوذي الملك استونا قد دعوان إسان كل سؤال واضح وركيك قلم الموت كدعوذ دون تنتلي فشك عالمي قابل دعست ونفور تي بي حرب جيسو قودة مقالة دهر جيسة وركنا حد يعلها ودل وقلاده وحد لسو عسين إساني قواسم محمد أبكر قد بدأ وركان إذن هنو قدور كورونا وحا كمي داع قدوميها إتحاناتك قودة يقربك سومالي لاني قدومي كحيجينك ayaa si wada jir uga hadlay halka uu marayo sixitaanka imtixaanka dhawaan laga qaaday gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ee ardayda wax ka barata fasalada 4aad iyo fasalada 8aad wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay magaaladaasi Cerri Gaabo xog hayaha xisbiga mucaaradka ee u cid ee gobolka Boorama ayaa eedeymo kulul u soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani gabadh ka tirsan warbaahinta Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ayaa sheegtay inuu tartamayso jagada xildhibaannimada golaha deegaanka ee gobolkaasi Awdal wadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idin hayno haddana u diyaar garoobo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan